warshada saabuunta budada ah ee Elays. Warshada Elays ayaa waxa ay ku sameysay dib u habeyn aad iyo aad u heer sareysa. Warshadu waxa ay ku soo saartaa saabuunaha Hilaac iyo Iftin, waa nadiifiye sare oo tayo leh, waa saabuun budada ah oo udug leh, maaritaanka gacanta iyo qasaaladaba waad u adeegsan kareysa. Waxay ilaalinaysaa midabada iyo bilicda dharka lagu maydho. Waxa kale oo warshada Elays ay ku soo saartaa saabuunta Lili, waxay ugu tayo sareysa Lili xagga isticmaalka qasaalada, waxay daryeelaysaa oo ilaalinaysaa midabka dharka, gacmaha qofka wax maydhayana wax dhiba kuma keenayso. Waxay leedahay udug ku soo jiidanaya. Waxaad u isticmaali karaysaa saabuunahan nadaafadda guud sida guriga, maacuunka iyo dhammaan adeegyada aan looga maarmin nadaafadda. Warshada Elays waxa ay ku soo saartaa saabuunaha Hilaac, Iftin, Lili, Saafi iyo Nuura. Kala xidhiidh faahfaahinta telefoonada iyo emailka shaashadda ka muuqda. Isticmaal goor kasta iyo goob kastaba saabuunaha budada ah ee warshada Elays.